السلام عليكم سدوا ذا أصحابي واتهيتا وضيا فهك مسقح ذي فكرك هردع انت هنا فكرك هذا وينو نفعنا هلك وكيف ما طواه مسقح ذا هو سقومت دقيق قيمه مسقح ذا يشغون كينو هيان واح كلية وانكوكو بنانتو نفهن قود يفكرك الله حريلا كو مسقح ذا مسقح ذا نوو ميد كمدا وحيابه وقالسا يا الله سبحانه وتعالى انو قلدي ينمعون كينو هيسنو مضان نمر والبا ان الله اللهم هنقو ومدى سميسي ee hala burta wax kasto inay aadanay adduunka korkiisa ku macmalo sida computer diyaarad iyo aalada lagu wada xiriiro intaba laanteed adduunya akhro min qofku xul lagu maraaco wax yar adaynu ka iftiimino aqoonta casrigi waxyaabaha ay ka ogaatay maanta baaxad ay leedahay masqaxdu waxay ka kooban tahay trillion unug dareen taas oo dhiganta tirada xidigaha qaar kood waxa kaydisa 56,000 oo xog ama macluumo daqiiqadii kastaba sidoo kale xag xawaaraha waxa isticmaashay 2 milyan oo xog daqiiqadii inkastoo masqaxa mugoodu iyo xajmigoodu iskooda mid yahay haddana waxay ku kala duwan yihiin xagga wax soo saarka iyo garashada taasina waxay ku xiran tahay sida qof waliba u adeegsado bini'aadamku inta uu ka isticmaalo masqaxdiisa maanta ay ugu yartahay marka loo eego waqtiyadii hore sabab badan oo jira awgood cilmi baaris baa sheegta in wax ka yar 1% boqolkiiba hal dadku ka isticmaalo masqaxdiisa taasina waxay ku tusinaysaa in haddii wax badan laga isticmaali lahaa waxaanu la yaabannahay wax ka sii daran la sameyn lahaa lana gaadhi lahaa guud ahaan shaqada ay masqaxdu ino hayso waxa ugu mudan ayaan oran lahaa saddexdan kow in dhammaan xubnaha jirka ay la shaqeyso taayna saldhiga laga maamulo laba inaynu wax ku kala garanno kuna fahanno sida qalad iyo sax xumaan iyo wanaag iyo wixii lamida saddex marna waxay noqon kartaa mid wax soo saar sida inaan wax ku curino ama wax ku halabuurno labada hore shaqada ay jirka u qabato iyo kan garashada dadka oo dhowey ka wadaagan xataa noolaha kale wax ka mid ah ayuna la wadaagaa laakiin ta u dambeysa oo ah dhanka wax soo saarka waxa keliya oo ay gaar u tahay dadka iyagoo weliba dadku ay ku sii kala duwan yihiin heerka fikirka jirku wuxuu baahayay cunto uu ku shaqeeyo howl maalmeedkiisana ku qabsado sidoo kale cuntada calooshayna aynu gelinaynaa waa inay tahay mid qiyaasan qiyaas caafimaad qabta oo dheelitiran haddii kale wax korashaad lahaydee waxyaala ay kuu geysan si la mid ah ay masqaxdan ugu baahantay cunto ay ku shaqeyso kuna gudato waajibkeeda oo matada jidhku rabaa hadday raashin ahayd maanka aqoon buu rabaa taasaana quud iyo qadaba wah aqoontaas waa mid manfac leh adduunya aakhiraba diinta islaamkuna ay aasaas u tahay sidii jidhkaba haddii uu cunaan caafimaad qabin lagu qulaamiyo ay suurtogal ahayd inay waxyeelo usoo gaadho ayaa haddii aad wax kasto aqoon lagu sheego sideeda ku liqdana dhibaata way soo gaadhi kartaa ha fikirkaaga inta waxaan ku soo koobinaa masqaxda qaybta labaad ayaa fikirka fikirka hordhac haddaba fikirku qiyaas ma leeyahay sidee loo fikiraa sidee loo dhaliyaa sidee loo kobciyaa weydiimahan jawaabahooda ayaynu ku iftiimin doonaa barnaamijkeena intiisa dambe waa fikirka iyo ujeeddada barnaamijkeenan habuu qofku caqligiisa u adeegsado ta ugu xeel dheer ayaa fikir noqonaysa in la fikiro caqligana si fiican loo adeegsado qur-aanka ayaa ina faraya afalaa tafakkaruun miyaydaan fikirahayn ayuu ilaahay inan leeyahay mar kasta uu qofku fikiro qasab ma aha inuu wax curiyo ama wax halabuuro laakiin waxaa ka horraysa wax isweydiin badan iyo fikir dheer oo bilaa wax soo saara waa bilowga halabuurka waa haddii uu qofku fahmo kadibna weelayo mar haddii masqaxda oo asalkii ahayd lagu soo habay diin iyo aqoon middeeda wanaagsan waxa hubaala fikirka oo ah natiijadii wax soo saarkii aqoontaasina inuu noqonayo mid xalaala oo waxtarle loona aayo hore loo yidhi hal xaaraan nirag xalaala ma dhashee haddii masqaxaas ahayd mid diinta ka fogeyd oo falsafad qallan iyo afkaar wasakhaysan ka soo burqanayaan wuxuun bay soo saari lahayd fikir midkiisa ugu liita noocyada fikirka keliya ma aha inaynu wax ka ogaano sida loo fikiro ama fikirku waxa uu yahay waxaa mudan sidoo kale inaynu ogaano noocyada fikirka si guud fikirka laba mid ayuunbuu noqon karaa mid togan positive iyo mid taban negative waxaanay ku xidhan tahay sida aynu hore usoo sheegnay raadraacii hore iyo quudkii masqaxda ama barnaamijyada hore ee masqaxda lagu ababiyey ha noqoto mid la xidhiidha yaraantii qofka ama mid la xidhiidha aqoontiisa iyo maraajicdiisa dambe habka iyo hannaanka aad u nooshahay waxa uu ku xidhan yahay habka iyo hannaanka aad u fikirto sidaa daraaddeed haddii aad fikirkaagu wax ka beddesho hagaajiso horumariso waxay tahay waxa wax iska beddelayaan dhammaan noloshaada oo horumaraysa sababtoo ah fikirkaagu wuxuu beddelayaa habdhaqankaaga habdhaqankaaguna waa waxyaabaha aad rumaysan tahay ayuu beddelayaa kadibna waxaa isbeddelaya natiijooyinkaaga natiijooyinkaaguna waxay ka turjumayaan qofka aad tahay sidaa daraaddeed
نوعو فكركاغو يهي ايون باتاي هادياد اوغاتو فكرنا وحاتاي قف حلبيق فكركا وحا كيلر ددرا ديا موتودا وحا لو يقان حريد aan xuduud lahayn taaso lagu qaldo dadka barkiis u jeeda kastaba halaga lahaade waxaynu ognahay in dal walba leeyahay sharci iyo qaanun u gaar ah sidoo kale waxa ka jira jeelo lagu xiro qofkii sameeyo wax sharci ah ka soo horjeeda arimahaasi waxay cadeyn u yihiin in aanu jirin bini'aadan ku dhaqma fikirkaas oodanaya iyo aanu jirin xad hadaba si arintaas ugu hirgasho waxay ku bedeen oo bari han dambe soo socota fikir aan lahayn xad macnaha ka dambeeya ma aha hal la fikiro laakiin waa hal la shakiyo waxaana dadka loo jeeynaya dhanka shahwada iyo shaydaanka waayo waxaynu ognahay inay jiraan waxyaabo diinteenu inoogu digtay waa shubahaad sidoo kale waxa jira waxay naftu shahwada iyo shaydaanku ay rabaan qofkuna wuxuu geesinimo iyo ragnimo leeyahay markuu ka adkaado kana guuleysto dhammaantood waana sababta jihaad midka ugu fadliga badan uu yahay midka qofku la galo naftiisa ma hoo yaro inaad meel mariso kana guuleysato waxa gudaha ku jiraya cadow bannaan kaaga yimid oo isku kaa kaashaday waxaana taa ku sahlaysaa ugu horrayn fahan iyo barashada diintaada ah iyo duco fara badan oo allaah aad kaga magan gasho dhibaatooyinka iyo shirqooladaas nebi maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu ku ducaysan jiray allow adaa qalbiyada rogrogee ku sug diintaada qalbiyadayada maxaad u malayn maanta aynu guryaha ku haysano wax kasta oo ina fidnayn kara diinta islaamku iyadaa halbeeg noo ah sababtoo ah islaamku waa nolosha oo dhan sida aynu xagga hore ku soo sheegnay qof walba wuxuun buu noqdaa ama uu yahay siduu fikirkiisu yahay haddaad tidhaa fikirkaygu xad ma laha wuxuun baad ku marmarsoon ficilkayguna xad ma laha xorriyadda iyo fikirkuba waa loo ogol yahay laakiin inteen leeg ama sidee ayaa loo ogol yahay ayaa mudan in laisweydiiyo xorriyad bilaa xuduud ah xoolaha iyo xayawaanu daa xayndaabka dadkase waa caqiide iyo xukun diin waan ogolahay in la fikiro laakiin ma doonaya inaan u fikiro sida maangaabko waxaanse doonayaa inaan u fikiro sida dhabta ee ilaahay iga doonayo inaan u fikiro sidee fikirka lagu dhaliyaa kadibna lagu kobciyaa daawade fikir waxa lagu abuuraa ma laga bilaabaa inaad qorto waxyaabaha yaryar ee masqaxaha ku soo dhacaya in aad nolosha kugu xeeran wax badan iska weydiiso inaad baahidaada ka faa'iidaysato waxaasoo dhan waa barbilowga fikirka waxaanad ku kobcin kartaa ugu horrayn waa akhriska sababtoo ah akhrisku waa habka ugu wanaagsan ee aad aqoonmideeda ugu wacan aad ku ugaadhsan karto markastoo aad wax cusub akhrido masqaxdaadu waxay helaysaa xoog cusub xoogtaa cusubna waxay isku xidhaysaa wixii ay hore u taqaanay ee ay ku ogaatay habbarasho iyo mid waaya aragnimo halkaas waxaa ka dhalanaya fikir cusub ama waxaa kobcaya mid horow jiray baahida aragti ahaan fikir midkiisa ugu sarreeya wuxuu ka dhashaa dhibaatada baahida iyo rafaadka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee mid rafaada masqaxiisu ugu wanaagsan tahay mid raaxa ku jira jirka iyo masqaxdu way si saameeyaan midba midka kale ayuu raadeeyaa haddii aad daasho wax badan isku daydo fashil iyo caqabadaha badanna aad la kulanto masqaxdaadu intii hore in ka badan ayay shaqaynaysaa sababtoo ah waxay raadinaysaa xal iyo jawaabo aad kaga baxdo dhibaatada ku haysata sida kaa soo horjeedana haddii aad raaxo ku jirto wax kastoo baatan agtaada yaalaan masqaxaysuma dhibayso xal iyo jawaabna raadin mayso waa halka laga keenay maahmaahda af carbeed ee tidhaa baahidu waa hooyada halabuurka ana aan ku ladhay odhaahda raaxadu fikirka u daranaa rafaadkuna u wacana u fiirso dhammaan dadka adduunka guulaha badan gaadhay ama raadka ku leh kuwa dalkeena iyo kuwa adduunkaba wuu yar yahay inaad aragto qof adduunka wax ku soo kordhiyey oo haddana ilaa markuu dhashay aan dhib arag nolol reyraynlana ku jiray wax kastuu u baahdana hortiisa yaaleen taa macnaheedu ma aha haddii aanay baahi ku hayn seexo haddii baa diyaar u tahay inaad fikirto waa inuu jiraa rabitaan xooggan oo adiga kaa yimid adoo nimcadaada ku dhex jira haddii aad han iyo rabitaan sare leedahay islamar ahaantan ay jirto sabab ujeedo dhab ihi kuna darta daal dadaal iyo dareen waxaa hubaala inaad dhaqaajin karto masqaxdaada fikrado qurux badanna aad dhalin karto kuwaasood ku hanan karto wax kasto aad hiigsato kuna horumarin kartid noloshaada iyo ta deegaankaagaba daawada maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa fahanka masqaxda iyo fikirka daawada ugu yaraan barnaamij hal qof gaadhsi oo sheergare aad baad u maadsanta